wararka laga helayo degmooyinka yaqshidii hilwa ay waxay sheegayaan in dhamaan suuqyada iyo dukaamada ku yaala degmooyinkaasi ay gabi ahaanba saaki xiran yihiin sidoo kale waxa xiran dhamaan ganacsiyada dukaamada ah ee xaafadaha degmooyinkaasi ku yaalay kadib hanjabaad la sheegay in loo geystay ganacsatada iibka ah ganacsatadan ayaa la sheegay in lagu haysto kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga ee amniga qayb weyn ka qaadatay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay sheegeen ganacsatadan inay soo saareen culays xoogan kaas oo ku aadan kaamirada CCTV-ga hayeeshee aysan furi karin maadaama dawladdu ay ku qabsanayso kaamirada sidoo kale maalmo ka hor waxaa sidan oo kale u xirnaa ganacsiyada X Control App gooyay kuwaas oo iyagana lagu haystay kaamirada milkiilayaasha dhammaan ganacsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa dul hoganaya laba daran mid dooro ganacsatada qaar ayaa waxa ay tilmaameen in mar waliba farin hanjabaada ay kaga timaado dagaalmeesha Al-Shabaab kaas oo ku aadan kaamirooyinka ay ku xireen ganacsidooda halka dawladda Soomaaliyeena ay sheegeen in ay ku amurtay in aan la furi karin kaamirada cidii furtaana la xiri doono sida ganacsatadu ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in ay u bareereen khatar weyn oo ku aadan naftooda maadaama ay dhagaha ka furisteen hanjabaadaha iyo waliba amarada kaga imaanayo dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab hayeeshayna kaamirooyinka aysan ka furin ganacsiyadooda isla markaana ay ayideen amarka dawladda waxaa si dhawaan oo shalay ay u dambeysay la dilay ganacsatada Muqdisho qayb ka mid ah kuwaasoo naftooda ku waayay kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano warar kale oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ganacsiga ceelasha biyaha saaka laga furay dhammaan kaamirooyinka kadib cabsi xoogan oo soo wajahday waxaa si xusid mudan suuqyada waaweyna ee ku yaalay Garis Valley iyo Wilba ceelasha biyaha in bilooyin ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xireen walxaha qarxa kadibna ay burburiyeen siyaasi Cabdikariin Nuur Doobire ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya looga fadhiyo inay ilaaliso nafta shacabka Soomaaliyeed kuwaasoo maalmi u dambeeyay ayuu sheegay in loo dilayay ama loo beegsanayay kaamirooyin dartii waxa uuna sheegay in suurtagal aysan ahayn in muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho Al-Shabaab ay u dilaan kaamira darteed arintaasina dawladda looga fadhiyo in wax ay ka qabato dadka dawladdu iyada ku amartay inay maareeyaan kaamirooyinka xirtaan waana u hoggaansameen amarka dawladda waana ku saxan yihiin nimankii amnigaas calaashan dhibaatada ku ahayna waxay ku amreen inaysan maareeyay aysan xiranin kaamirada sababtoo ah waxay wixii laga hortagay ayay wadaan nin walbaana mashruuciisa rabaa inuu hirgeliyo marka shacabkii maadaaba ay hoggaansameen oo ay maareeyay calaashan dawladoodu hoggaansameen walay canshuur bixiyaal ay ahaayeen dawladdu inay amaankooda suqto ay xaq ugu leeyihiin marka waa dhibaato walaal in maartay calaashan hoggaan xariiq labada dhinac ka gubanaya ee shacabka dhaxda ku dhagan yihiin marka hadii ay sidaan si socotaan arintu faray ka baxaysa waxay tagaysaa qofka inuu diido oo yiraahdo maartay kaamira ma xiranayo oo maartay si cad u horyimaada amarka dawladda sababtoo ah wuxuu ku xulanaa dad dawladduna haday soo qabato kaamirada inuu xirto oo diido way xiraysaa kuwana way dilayaan marka dili xabsi uu kala dooranaa marka intaysan heerkaas gaarin waxaan leeyahay shaca waxa laga qabto abniga oo sidaan wax la dhageysan wax la adkaysan karo ma ahan dawladdu horta waxa la rabaa labada horta in maartay aan awood ay saarto hadii aan labadaas qodob la helin waxa way calaashan waxay noqonaysaa fashil abniga imaanaya fashil abniga dawladda shacabku gacanta ka baxaya dawladduna shacabkay ku dhisanta isla xisaabtan in la helo xilkan qofa loo magacaabay waa in lala xisaabtamaa oo maartay calaashan wixii loogu magacaabay shaqadii loogu diray inuu haya waxa way dhalinyaro dhar cad ahaa meel ka soo socotay luuqad martay waa iyaga fadhiya arkaysay qaarkood waa kula hadlayeen maartay waxay ku weydiinayaan maartay waa day ka shaqeyn ku wareysanayeen si akhlaaq leh ku hadlayeen xafiis iyaga laga kontrolo maartay calaashan looga soo dacwooda jiray oo ayagu ku dhid waa dad bilaadan oo maartay dhalinyaro hubaysan ahay haday qaladaad galan waa lala xisaabtamaay wixii aad magacanta ka bixeen marka waxay noqotay beesh maartay calaashan een waxay noqotay marka in maartay een ayagina dhibaatooyada hadda ayaga naftirkooda dhalacad naftirkooda dhibaatooyada shacabka ku haysa waxa wax dhaca wax dilay meelaha qaar kood ayaga kamida ayaga laga faa'iideysan iska dhaaf ayaga maartay caqabad noqotay marka walaaltana wax loo adkaysan karo ma waa in dib loo isugu laabtaa waa in xukuumadu ka fariisataa maartay la xisaabtamaa mas'uuliyadda xilka loo dhiibay haddii sanad istaalina waa in laga bedela haddii qalad waa in qaladkooda la tusaa maartay talaabada ku haboon laga qaada gudoomiyasha degmooyinka yaqshidii hilwa oo aan la xiriiray si aan wax uga weydiino falalkan ka soo cusboonaaday degmooyinkooda
ayaan telefoonka ka jawaabin saaxib aabaha kula hadlaya wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo layle haba u labayn Somali Sudanese anadi kugu daree waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega